بسم الله. مقعيك واد ديقة هذا الموسى ديقة أفرو وحن في ذي وغندوغيا اللبي يرتبان كبشر تضباد لبدا كونيو تضبي تمان حق مالين جمعا والسلام يا دمال انت في ذي وغنداواتا أما دقيسان دون توا وحن ينو السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن بعال كان إنان كذا هلو een arin aad iyo aad muhiim ugu ahay runtii aan muddo badan ka fikiray ilaa yaraantaydii ilaa haddaba ilaa markasta aan aad uga fikiri jiray een waan dareensanahay runtii in kuwa badan oo idinka idinka mid ah runtii aan ku yar aragtay duwanahay laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxaan rabaa inaan soo gudbiyo taas aniga aad ayay muhiim u tahay een sidaan la soconnaba adduunyadan waa lagu soo kala waxeeya waana lagu kala dambeeya anuguse waxaan hadda maanta halkan soo fariistan codsanaya waxay tahay in ilaahay subxaana watacaalaha maalintu iga ofsado oo kulley dadna waa iga dambeyn doonaa dadna waa iga horeyn doonaa wax iska caadiya laakiin anugu waxaweyaan waxaan codsanayaa maalintii ilaahay iga ofsado ee cashashaydu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabxi alle iyo qodin inaan la aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aad iyo aad u fara badan dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba sababtoo ah waxa weeyaan diinta islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha allah si wanaagsan uma aqaano ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha allah mana garan kara runtii culayska ama cadadka ay ka qosayn karta arrinta runtii anugu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha dhinaca diinta weli kuma eegin laakiin dhakhaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa waxaa ka macquulka ah siday u dhici karto waxaweyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniga jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruuxabaalo laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yidhaahdaaye uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono subxaanallah marka aniga ahaanteeda fikradeeda waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa la yidhahdaaye aan diinta meesheeda loogu tegin haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kuri system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego adduunka maxaa la yidhahdaaye dhul la-aan kama jirto adduunka dhul badanbaa iska banaan dhul kasta wuxuu wadan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meyd kala dhigi karo meesha laga caasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo dhul kasta wadan kasta dhulka ka banaan in meyd kala dhigo had kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay wax u socdaan waxa weeyaan dadka adaad eegtid dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono khaasatan hadda wadamada reer galbeedkan joogna inuu aada wixii isu yaraan doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiibkareeyo meesha laga aasi lahaa qaar ba oran doonato culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runtii anigu alxamdulilah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aan la horeyn in horaa loo qabsadaa marka aniga waxay iga tahay wixii in horay loo qabsado unbay iga tahay waana waxaan la horeynin waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto madaaba waxaan anugu rabo weyaan anigu waxaan kasoo horjeedaa oo halkaa usoo fadhiyaa ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintaan qoseysaa
anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofku si markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa, inkastoo aanan rajo aad u fiicanna ka qabin. Xitaa aniga hooyadii i dhashay oo adduunka ilaahay iyo ku jecel yaraan baan ahay hooyadee labadaas aan gabbayga jeceshay cunjigeeda ilaahay ha rajiyo. Haddii koor mar aan weydiiyo aan ku yidhaan hooyo ma doonayo haddaan dhintay ilay aaso. Waan ka dhacday inkale waayo waxay ku tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysay noonku oo ku asturayo. Awalna maxal iraahday aan qofba mar farta ka xiri jiray waa dad iga nolol dambaysay u sheeg dadka qabriga nebcahay yaa lay gelin. Laakiin hadda maanta anaaba halkaan la sufaystay. Ilaahayna talaan saaranaya insha allah inaan lay aasin oo aan dhulkaas anagu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo ku qurux badanaa joogo hoostiisa inaan lay gelin bar ilaahay ka baryay. Dadka waxaan aad iyo aad uga yaabaa dadka xabaala soo kale yacan malaala marka qofka dhintaa waxaad arkaysaa waxse usoo kale ordayo meelkii madan la aqoono ma jarafadiya balaa'i horta waxay wax ku xabaalaan xagee u yaalaan. Waxaa dhihi lahaa naxariis darada iska daaya qofku markuu dhinta xal kale hala keeno waxa weeyaan anigu hal gabar hadday imaydho isokay. Xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxalila dadka isugu tagaanoo jiijiidaan dadka meydka ah anugu waxaas oo dhan ma rabo barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliya yaan laygu shubin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yowmal qiyaamaan haystaa macafiin ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii ii soo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya deskuud laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidigu u jiga iga shushubaan ma rabo. Subxaanallah ilaahay baan ka madangala ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabriyada. Anigu khaasatan waxaan ninkii qofku wuxuu yidhi qof baa yidhi baa layidhi qof aniga yidhi dad iska reeb anigu waxa weeyaan arrinteeda ka hadlaya waa taas ma rabo in lay aaso. Dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadan cabirto oon dhulkayga dib ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashan jeclaan lahaa in geed lay saaro. Anigu waxaan ku dhashay meel booq la yidhaahdo dhinaca Ethiopia ah hooyo ku dhalatay aabahay booduu ku dhashay dhulkaas aan sheegaya dhul aad u kala fog ma aha dhul maxaa la yidhaahday hawd aweeye geedo badan leh roob baa ku da-a maalin kasta maasha allah waa cadar kulayl male dhulkaas geed halay saaro. Qofkii iga dambeeya ayaa arrintan qusaysaa aniga ilay xabaalo ma rabo ilaahay baan ka magangalay ajar iyo xasanaad ka heli maysi dadka xabaalo waxaan oran lahaa naxariistu ha idigu soo duxdo weligeeya allah xitaa dhurwacyo yaroo korkayga saaray xitaa gacanteeda uma quureyn aan ku jiro iska midaa qof la xabaale wallaahi wixii dusheeda saaran cayaanta arko inaan dhaha maale inaa xitaa gacan ku taabta lagama yaabo naxariistu ha idigu soo degto dadka yaa la xabaale xalkala ha la keeno maxaan ku dhahata arrimaha diintii waxaa yaan layla cararin yaan markiiba layla boodin arrinteedu saas weeye way caddahay wax aneb aan ka hadlayaa wax aan rabin baan sheegayaa ajariya xasanaad ka heli maysaan qofkii maanta i duuga oo maxaa la dhahda ila soo kala duuji xiliga shaba ilaahay baan ka magangal surkan ayaa mara la iga xiro waa necbahay ajarna ka heli maysan haddaan idin sheegaya maalintaa dhinto ajar iyo xasanaad toona ka heli maysaan akhraarada haystaa dadi aastaan oo qabrigaas dhulkaas ay gelinina geedkaas halay saaro dhulka geed halay iga samro caafadahaas halay geeyo meesha aan ku dhashay is jeceyl alazali ma carabta oran jirta xagga halay geeyo. Waad ka codsanaya qof kasta oo iga nolol dambeeyaana arrintaas qusaysta video wuxuu qusaya maanta halka la fadhiya qof kasta oo iga nolol dambeeya oo aniga videogaas daawado kan daawan ma qusayso laakiin kii videogaas daawado oo aniga halkaas anoo soo fadhiya ee arko
maalinta aan dhinto wax weyn asxaabtana waxaan leeyahay hadda bay wilaadaa deeqa adduunka kaala ku soo wareega xaggan iyo xagga maalintaasaan wareeg u baahnahay maalintaas diyaaradaa la saaro xalligii meeshaas geed ha la saaro halaga soo geedka korkiisa hala iyo firaasha hala iyo geer raka hala iyo sameeyo wax geedaa lagu sameeyo waa codsi ku socda qof kasta oo iga nolol dambeeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qabriga waa necbahayaa lay gelina